oo khayrkeed cunugii labaad xafladeedii dhigayaan bay iyaduna habeen walba labadiis aroosta profaylka soo saaranaysa halkay istaadi lahayd ee saddex ishay suurin lahayd ee ay dadka iska qarin lahayd ama bilaadhig baata ma rajo ku nool baata rajo ku nool foqol rajo ku nool oo adigan hambalyada la heega noqdee labadiis helaba hareer ordaye hoolkiyo keega kala baro adee runtan ku sheegin toban jeer oran war ku sheeg habeen kasta laba qof ay saarostay profaylka ku saar miyaad dhimanta miyaad demirlaan miyaad adigu garanayn inta sacabka tumi lahayd horta yaa saama maqash inta sacabka tumi lahayd aad banoqo talo tumo in labada kun iyo koob ilaa tanka la maraya raxmay nagaa runtii.